بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر به شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. الحمد لله الذي عرض الأمانة على السماوات والأرض فأبين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رنتي وحفر حدي أعاوي إنان سو استاغو استاجكي عن حلك كلو ريغي لابد يكون يلواتنكي بشي مي أفرتيدي دانا غلدانين تاريخ دا تاسو يا هايد استاجكي عن روحيسا هل كان يا هايد وعن كلو كفر حسنا هاي إني صاحب دا يهبين كحلك مركا هاي هل كان جوغان تليها ندفاع وغوه ريو صاحب هذا المطانة لبدأ وسير وسير كي أمنيك إيو وسير كي قدوميها قد الرفوم كا وأنا محبنت كاها وسير حسن إيو سراكي لبدن برونتي عاوي وهذين تاريخي هذين فرحات قارة إي أوي إن أنا عاوي حلك أنا كتقى يكور يجينا يا صاحبكي أن سو استاقو استيجكي وحد أكتهين عيدا كبوليسكو وهي أدى وقبل لارن الدولة ده بنت لعمة دولة نمدة وهي الدولة قبل لارن بحية أدق دولة ديت وحد أكتهين سارة ده هذا وحن ستوس ورش غينا إن كبدن لحية تبان وسارة دول إنت كلا صوها دنا وحن رش غينا سيدة بن وحد أكتهين وسارة ده أمنيجا دخل يقودن كبوليس بع صوح ريا وسارة ده أمنيجا أمنيجا الغفر ديو بوليس بع كوكا يعلم الدفاع عقلي سارد هولها جود صاحبك أحمد بشير عرّ هولها جود يقاعدت كوكش غيّه وحفله يا بروح كا بوليس كا وسيرد إذا آمنه هوين كا يقويس كا يلا كم خرنت كا عليها الكانة فرد ذا وسارد قرشين تاكم بذا وسارد هور وسارد ها صورني ورفان فين تاكم بذا سبورتس كاكم بذا أنا سبورتس لأن هاي أورك أما كوحد أو كحوق بدن بطلان أي تاي هرسيد سيدا درتيد وهيئات بلارن كو بلارن شغل الدولة النمو سيدو كلا وهيئات بلارن وكو بلارن وضا شغين تا هيئات هاجنبيغا إن كبادن دور يتوان هيئات ويو أن أبادن يو انترناشنال يو كو محلية بان ستوصة يو سيدو دبا مغلو شغينا وحان لا شغينا هيئات هان دوليغا هين برشادة رأيت كا وهي كجرتو ماب وهي كجرتو بيان سيدا درتيد أنا روائنا سوى كوبو وقت بضانا أنا كقاذن وحان روائنا وحير كشيغو سيدا أكتهم بهل كان فيلين قاد كود داوتين خود بد ايدي هل كان كود داوتين بان فيلي يايو سوماني دو وحالي يي وحبي عرق تاي وحب بضان ما مغشو ماركا وحان وقوطة لقالي إنا بالهورتين تسنو وحالي قيسين لهايدين رونتي مددي هل كسانية بركا هايد يعني حافيس كجوغي يعني بوليس كان هقامين ايي way gacan siinayeen saraakiishta booliska Puntland oo ugu horeeyay saaxiibkay Caydi taliye ku xiyanka iyo dhamaan saraakiisha kale heer talis heer dhexe heer maan ee qaybeed iyo heer hoosaba waxaanu xaqiijinay runtii guuro ballaaran waan Ilaahay uga mahadcelinayo oo ay kow ka tahay sugidda amniga waad ogtihiin muddadaasi waxa booliska u qaaday dardargelin xaaladda amni waxaa maqaanti ka tihiin wixii laga qabtay gobolka Mudug wixii laga qabtay Bari wixii laga qabtay Sanaag wixii laga qabtay Gardafu wixii laga qabtay Karkar wixii laga qabtay Nugaal intaba waxa hoggaaminayay booliska waxaana gacan siinayay hay'adaha amniga sidaa darteed hadii aan tusaale ka soo qaado adeegyada aan bixinay 3 sano ugu dambeeyay boolisku labada kun iyo sagaal iyo tobankii booliisku waxa uu diiwaan geliyay 14,000 oo kays dhacda. Labada kun iyo labaatankii waxa la diiwaan geliyay 12,000 oo kays oo dhacda. Labada kun iyo kow iyo labaatanka waxa la diiwaan geliyay 9,000 oo dhacda. Waxaad u jeedaan garaafka sida uu hoos u dhacay. Bulshada adeega u soo doonatay booliska 2019kii
waxa adiga soo doontay 23-ka 2020-ka waxa adiga u soo doontay 36-ka 2021-ka waxa adiga u bixiyay 52,600 waxaad u jeedaan kalsoonidii bulshadu inay kor u siiyay bulshadu ay ku kalsoonaatay kalsooni ay ku qabtay inay booliska u tagto dhanka kale dhacdooyinka dhacay ee diwaan geliyay ee dambiyada ah sida dilka iyo kufsiga iyo xatooyada 2019-kii 2234 case baa la diwaan geliyay 2020-ka 846 baa la diwaan geliyay 2021-ka oo ay maanta ugu dambeysay 342 baa la diwaan geliyay waxaa mararka tihiin sida ay u dhacday kisaskaas ay u dhaceen iska dilka ah oo 2019-kii dhacay waxay ahaayeen 446 2020-ka 418 2021-ka 47 kufsigu wuxuu ahaa 484 2019-kii 2020-kii wuxuu ahaa 427 sanadkan wuxuu ahaa 56 waxaad u jeedaan sida adeega bulshada aan bixinaynaa uu kor ugu kordhay dambiyada dhacayna hoos ugu kordheen taas waxaan ka wadaa waxay maqaanti ka tahay sida tayeynta ciidanka haddii la tayeeyo booliska oo runtii ah gundiga amni ay tahay meesha bulshadu halbowlaha u ah amniga iyo dowladnimada iyo horumarka sababta booliisku waa kan sababaya gabadha iyo maamadu inay amni ku soo adeegato ilmaha inuu amni wax ku barto odagu inuu amni ku soo shukaansado dukaanka inuu amni ganacsi ku furto kan sababaya weey haddii amnigaasi uusan jirin waxaa moodaa serviskaasi inuusan jirin qodobka labaad aan uga gudbo xagga tababarka ciidanka tayeynta saaxiibada waa ka hadlay isu geynta ciidanka la tababaray waa 2100 iyo dhowr askari runtii waxaan rabaa inaan xuso tababarka waxaanu bilownay reformka 2020-kii bishii September aakhirkeedii haddana waxaanu ku jiraa bishii November bilowgeedii hal sano iyo bil ayaa waxaanu ku qabannay isbiirka baaxadda leh caawe halkaan aan ka hadlayo waxaan rabaa inaan caddeeyo 76.5 in ka badan booliiska Puntland inuu maray reformka dibahabeynta biometriga casriga ah mushaarkiisana uu ku qaadanayo mobile xagga kalena aqoontiisii iyo dareeskiisa ay korortay waxaanu runtii ku goolaysanay muddadii aanu joognay inaanu soo celinno muuqaalkii iyo astaantii booliiska sidaad ka arkayseen filimkii sida taliyaha qaybta xuseen uu halkan ka sheegay oo waxaan filayaa isagoo 2 shaar leh oo halkaani caawi ka muuqday booliiska waajibkiisa shaqo waxay ka bilaabataa quruxda labiska iyo uniformka aad waxaan ugu mahadcelinayaa saraakiisha booliiska xukuntay oo heerarka kala duwana iyo ciidanka booliiska oo runtii qaatay awaamirtii iyo waajibaadkii aan siinay oo ay kow ka ahayd in astaanta booliiska la soo celiyo waxaan kaloo ku guuleysanay inaan tirakoob ku sameyno hantida booliiska uu leeyahay oo aan u sameyno waaxda la yiraahdo kontroolka iyo hubinta iyo diiwaangelinta hantida booliiska uu leeyahay hantidaasoo ah mid guurta ah iyo mid maguudha ah oo aan ugu talagalay shay kasta oo booliisku leeyahay hadduu yahay miis ama qalin in lagu sameeyo tag number sidoo kale gaadiidka booliiska oo runtii uu ahaa mid aan sumad lahayn astaan lahayn waxaanu ku guuleysanay Oh
حديث كبوليس كبنتلان أورنتي أن الله إنسان كلا أستاني على مدي ديوان قلين وحان كوكو لسنة إن أن أصوما إنه ديوان قلين يا على مدين يستان تاسو كبلا بتا إن كاريك الله أركو مركو دخد كسو دقو أما مركي كده أن كوي بنبا على مدى عن كوي هاي بوليس كا أن كوي فرنو سيدو كلا وحان نقرني إن أن كوكو لسنة هي الدولة ديت أوجوه رئيسي أو يالتا تاريخ قارو أو تاريخ ذا يكون حرن تهاي على مدى قدر كا يأستان كبنتلان أو دمان قاديد كبوريسكو أي كوضا تالو أو المخان تكتهين أو لغايا وقاديد كا عاو ميشا أنو كسوغن هاي جوغا هدا وضا فيريسان كل قدر كو حرن تهاي تاريخ ذاسي مدن يالي مروين وحنفليا وقبت كاسي جهدي كاسي آت كوب اللارن ما هاي متكو يمي وحمد أنا كلي جاي أسميان ما هاي وحقيب لحال كقاطي قد يعرفهم كعيدا ماذا صاحب ذي وسير هذا يتلياش عيدا ماذا سدوا كلي جام بوحلا وحكي جيستي سراكيشة هجامي عيدا ماذا قيب هذا كلا دوين بولس وحنا سدوا كلي كقول يسني إن عن هيرجل إنه رامش كلو يقارنه بولس information management system oo ah hab casri ah oo booliska u leeyahay oo lagu kaydinayo xogta booliska dhamaan taas oo gaar ahaan aanu hirgelinay hadda facekeed koowaad oo ahaa halkaan aad lagu sharxay baad arkayseen kaas oo ka bilaabanaysa ay ku shaqeynayaan dhamaan saldhigyada booliska Puntland ee konton iyo sideed saldhig ah CID-yada waxyaha kala duwan xafiisyada xiraaliyaha maxkamadaha iyo hay'ada foreign science punti waxaan ka codarnay saaxiibkay waa ilaa Cabdirashiid oo ah nin qiimo badan ugu fadhiya booliska ana aaminsanahay inuu yahay hanti ay leedahay booliska u leeyahay waxa kaaga mahadcelinaya dadaalkii iyo talabixinta aad ka geysatay barnaamijka aan sharaxay barnaamijkaasi wuxuu ka bilaabanayaa oobiga oo qofka markuu dhibanaha ama amaysanaha oobiga la keeno baa laga diwaan gelinaya waxa meeshii ka baxday in qof oobi la iska xirto aan diwaan gashareen dambiga lagu soo xirana aan cadeyn isla markaasna marka la soo diwaan geliyo waaxda baarista CID automatically waxay helaysaa information ka xogta waxayna ka howlgelaysaa inay baarista sameeyso isla marka baarista ay dhamaato waxaa loogu talagalay hadii uu aadayo hay'adda foreign science-ka inu aado kood ku aado la username leedahay haduu aadayo xiraalintana isagoo software uu aado bilaanta way ku shaqeeyaan taasoo ah noqonaysa in lagu kaydiyo dhamaan xogta badalgalna u sameeyney gabdhaha booliska ah iyagoo aan u sameeyney tababar iyo kor u qaadis xirfadooda iyo runtii dhiirigelin oo aad maqaanti ka tihiin gabdhaha halkan fadhiya caawi iyo kuwa halkan salaanta ka bixinayay kuwa halkan ka tirinaya buraanburka waxaan rabaa hoos inaan ka xariiqo gabdha la'aantood inaysan booliisku amniga qaban karin inaan lagu guuleysanayn in amni laga shaqeeyo haddaysan gabdhuhu ka noqon qayb la xaalada booliiska waxaan hoosta ka xariiqayaa maseejkii ay dhiibtay wasiirka Usir Aamino sababtu waxay tahay waxaanu baraatikaal u aragnay markii ay gabdhihii ku dhiirradeen booliiska ay soo galeen qaybaha kala duwan traafikada saraakiisha qaybta baarista qaybaha saldhigyada inay dambiyadii runtii hoos u dhaceen inay gabdhihii iyo hooyooyinkii kalsooni ku qabeen in booliisku ay yimaadaan adeegna ka soo doontaan qorshaha ay deganaa wuxuu ahaa in boqolkiiba soddon aan gaarsiiyo booliiska Puntland inuu noqdo gabdho waxaan ku kalsoonahay taliyaha cusubi inuu siyaasaddii halkaa ka sii qaadayo macnaheedu maaha inaan u doodeyno femalistam ama waxa la yidhaahdo femalka laakiin waxay tahay shaqada annagu aan qabanno haddii aanu nahay booliis waxa ugu badan inta jilicsan inta dambiyada u nugul oo ah dhallaanka iyo hooyooyinka taasa waxa keenaysa inay gabdhuhu ku dhiirradaan ama aan ku dhiirino inay qayb ka noqdaaneen shaqada aanu hayno waxa Ilaahay mahadiisa sida uu xiraalihu sheegay markii aan xafiiska nimi
oo aan aragnay baahida loo qabo dhowr sharciyood ay ka mid yihiin sharciga wadada nabadgelyada wadooyinka iyo sharciga mukhaadaraadka maandooriyaha inaanu anagu hindisaha lahayn oo aanu bilownay waxaan ka mahadcelinayaa wasaaradda amniga oo qayb fiican ka qaadatay wasaaradda cadaaladda oo aanu intaanu diyaarinay nuqulkii aan u geynay si ay ugu samayso amendmenti kaasoo hadda xeraalyuhu uu sheegay inuu baarlamaanka hor yaallo sidoo kale ama sharciga inaan ku samayno daba habeen ku samayno nabadgelyada wadooyinka oo runtii halbeelo u ah oo aanu aragnay sanadkii inay dhacdo in ka badan 5,000 oo kays oo shil taasoo sabab u ah sharcigii inuu dibcay ama u baahan yahay in lagu sameeyo amendmenti waxaan aad uga mahadcelinayaa wasiir axmed bashiir oo gacan leh xalli ka qaatay oo aan dareemayo xafiiskiisa isagoo diyaar ah hadda inuu yaallo kadibna dhaqso u geli doono u tegi doono kalfadhigan baarlamaanka si loo baasgareeyo sababtuna ay tahay dadka xabadulaysa waxaa ka badan 200 dadka shilka ku dhinta ugu dambayn waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dhammaan saraakiishii booliiska ahayd ee muddadii xilka aan hayay shaqada ila qabatay oo ay ugu horeeyo taliyaha ku-xigeenka jeneraal caydiid saraakiisha taliska taliya qeybeedada waxaan rabaa caawe halkan inaan ka sheego inay runtii qaateen qayb lama ilaawaana oo la xaadle siyaasadda iyo qorshihii aan la imi sida uu ku hirgeli lahaa inay iyagu noqdeen lafdhabar la'aantoodna aysan waxba qabsooneed anigoo dareensan oo og inay ku shaqeeyeen duruuf adag iyo wakhti adag aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waxaan kaloo soo dhoweynayaa isbeddelka ku dhacay taliya qeybeedada oo laysku bedelay oo xuseenna loo soo bedelay gobolkan waxaan filayaa saaxiibkay oo ila shaqeeyey horena aan la shaqeeyey oo aan ku soo gaaray cabdulqaadir imaan muuqda hadda waxaan filayaa madaxtooyadii miyuu jiraa waa fadhiya cabdulqaadir oo isagana loo bedelay qaybta bari waxaa markhaanti ka ahay inay shaqo adag qabteen cabdulqaadir shaqo adag inuu qabtay inuu yahay horyaalka isbeddelka saraakiisha sanadkan oo aan filayo inta aan joogayba ilaa 4 inuu isaga tallaabay waxaan filayaa waxaa ku soo celin doona waa kan maxamed cali xaashan caagu ku wareejinayo ee hore u soco runtii saaxiibkay xuseenna waa soo dhoweynaya waxaan kaloo dhammaan sidoo kale aan soo dhoweynayaa taliya qeybeedada oo shaqo adag runtii qabtay la'aantoodna aysan waxba suurtagelin waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa bulshada puntland oo nala shaqaysay oo la'aantoodii aanan hirgelineen qorshahayaga amniga aanan waxba qabaneen taasoo ay tahay ay ka dhabeeyeen codsigii aan halkan ka diray maalinta xaweenkan xilka la wareegayay oo aan kaga codsaday inay gacan nagu siiyaan ay noo noqdaan indhihii annaguna aanu noqonno gacmihii waan rumowday waxaan aad uga mahadcelinayaa shaqaynta ay nala yeesheen waxaan ku codsanayaa inay wada shaqaynta sii wadaan waxaan aad uga mahadcelinayaa dhammaan intii ila shaqaysay intaan xilka hayay hay-adaha kala duwan ee dawliga ah gaar ahaan saaxiibaday guddiga reformka ciidamada igula jiray oo uu guddoomiyuhu ugu horeeyo wasiirkayga amniga ugu horeeyo taliyahayga difaaca jeneraal yaasiin uu ku xigo iyo intii gacanka geysatay waxaan u mahadcelinayaa madaxweynahayga sharafta badan siciid cabdulaahi deni oo runtii fursad ii siiyey inaan halkan soo istaago xil kula wareego sidoo kalena fursad ii siiyey kadib markii aan daalay si sharaf leh inuu xilkiisna iga wareejiyo madaxweyne waxaan leeyahay hambalyo waa ku faraxsanahay booliisku waa faamiligayga waxaan diyaar u ahay inaan sii shaqeeyo in badan oo bulshada ka mid ahi oo halkan ka hadashay madaxdii waxay dhahaan waa ku sii saagootinaynaa anigu meelna uma socdo reer puntland baan ahay halkanaan u dhashay kanaan wax u bartay kanaan ka shaqo bilaabay welina waa fadhiyayaa haddii ilaahay ii masaabixo ama ii gaarsiiyana wixilal badan oo kanaas kuu soo noqon doonaa waxaan leeyahay waa inala joogayaa waana la shaqaynayaa waxaan u mahadcelinayaa u hambalyaynayaa saaxiibkay maxamed cali xaashe oo aan taliye u ahaa haddana taliyaheenna maxamed soo dhowow oday soomaaliyeed baa tahay waan ku kalsoonnahay shaqada inaad sii wadi doontid
kursiga kugula fariisan maayahe waa kugu baritaaraya habeenkii halkan xilka la wareegayay ceesaan dhib badan baa lay dheebay ceesaantii keligaa kugu iyadoo maaragtay saddexan baan kugu wareejinayaa igala wareeg waana kula ilaalinayaa waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa bulshadii ii soo hambalyaysay markii xilka layga wareejiyey oo runtii baraha bulshada iyo telefoonba igu soo wacday ii dhiiri gelisay ii mahadcelisay waxay taasi markhaanti ka tahay inaan ahay qof macno ugu fadhiya bulshada macnahaasna idinkaa ii yeelay waxaan codsanayaa in idinkana intaa igaga harin isii baritaartaan isii wadaan waddanku hadda dimuqraadiyadii iyo codadii waxba ugud baa laga yaabaa jiranadu xeelka aada bay maaragtay ugu kakan yihiin laakiin anigu kolay waa tashan doonaa hadii ilaahay idmo aad iyo aad aad iyo aad baan ka mahadcelinayaa bahda saxaafadda ugu dambayn saxaafaddaasoo ay ahayd runtii u ahayd baritaar shaqadii aan qabannay oo ahayd meesha wixii aan qabannay gaarsiisay bulshada waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo hadday horey u jiri jirtay cunfi dhex mara hay-adaha amniga iyo saxaafaddu taasina dhammaatay sababtu waxay tahay halkan aan habeenkii xilka kala wareegaya ka sheegay booliiska ama ciidamadu iyo saxaafaddu isku shaqay qabtaan bulshadaa loo adeegaa waqhti adag baa lagu adeegaa sabab marka laysu dagaalo laysu riixriixo meesha ma taallo waa ka mahadcelinayaa intay saxaafadda ka shaqaysay inaan mataanowno waxaana ugu hambalyaynayaa inaad sii wadaan shaqada aad iyo aad baan rabaa inaan dhammaan uga mahadceliyo inta xafladdaan ka soo qayb gashay quruxda badan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo taliyaheenna cusub maxamed cali xaashi soo dhowow ciidanka dalkeeniyo dadkoodaba ku kaabtiyo